qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliland ayaa ka hadlay xeerka kufsiga oo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland dhaqan galiyay xeerkani kufsiga ayaa waxa inta badan dadweynaha ku dhaqan Soomaaliland iyo guud ahaan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland siyaabo kala duwan uga hadlayeen haddaba labadan xildhibaan ee ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa bayaamiyay isla markaasina ka hadlay xeerka kufsiga iyo siyaabaha uu dhigayo iyagoo qodob sheegay xeerka kufsiga waxa uu ku saabsan yahay isla markaasina waxay sheegeen labadan xildhibaan inaanu xeerkani ka hor imanayn diinta islaamka ee suuban haddii uu madaxweynuhu ku arko wax shariicada islaamka iyo dastuurka ka soo horjeeda golayaashu ku soo celinaya waxa lagaga qabanaya aynu abuuro aynu sameeyno golaha la keenay waxa looga hadlayaa ma waa kufsigu hasii socda ma sida Yurub aynu noqonaa ma sida dadka kale aynu noqonaa cidda diidan ciqaabta kufsigu waxay ku diidan tahay in qofkii kufsi geysta la ciqaabaa waa maxay anu waxaan u arkaa ama golahaan u aragnaa inay yihiin dad raba sida wadamadan reer galbeedku ay u dhaqmaan dad doonayo inay yihiin qodobka afraad ee xeerkan cutubkiisa labaad xeerka ciwaankiisu yahay kufsi oo u dhigan sidan qof kasta oo isticmaalaya xoog qasab ama hanjabaad kula kaca kufsi ama galmo sharci ama aan sharci ahayn qof kale oo aan raali gelin oo aan raali ka ahayn faafahinta qodobkani waxa weeye qof kasta oo nuxurka qodobkan dhaliilaysa wuxuu muuqdaa qof ka soo horjeeda in la xakameeyo falalka kufsiga ah ee bulshadeena sida xaddaafka ugu soo badanaya ee aan ku koobnayn laba qof oo kala jinsiya kaliya definitionkiisa ama qeexistiisa sida maxaa looga jeedaa kufsi had iyo jeer waxa aad moodaysaa in isfaham dadku aanay waxyaabaha qaar aanay fahamsanayn oo ay kufsiga ku khaldaan sijanada waxa la yiraahdo kufsigu wuxuu ku saabsan yahay oo ku qeexan yahay sida xeerku u qeexaya qof kasta oo isticmaalaya xoog qasab ama hanjabaad kula kaca galmo aan sharci ahayn qof kale oo aan ogolayn raallina ka ahayn macnaha kufsigu xeerkuna kufsigu ku saabsan yahay siinada kuma saabsana waa ko haabo waxaan jeclahay in la cadeeyo kufsiguna sidaas uu ugu qeexan yahay qofka qeexista diidaya anigu garan maayo ma kufsigu doonayaa in la fasaxo xamse cilmi telefishinka caalamiga ah ee Universal Hargeysa